برفسور احمد اسماعيل سمت ريه بين مدي حالي هيدا عاصمة سومالي لان هرقيسة كسو قيب قبيي برنامج بوك سياسة دايت كي حسبيقة تردى دالك عيه كل مياه مناسبة داني وحاكا سو قيب قلي هاوين لان يري مرتي شرف قلي وقورينتي وحا هالكاسي كاد لي حمناكو هاد لايي افكا داني رضي يهوينكا وحين يدهدين برنامج كي حسبيقة كل مياه وحاكو حرنول علي دمان غاد فربضان يبلان غاد بضان wax farbadan oo la qabtay waxa qabadkiina waa kuwa buugaagtiisa halka ay noo rasaysan in xisbiga lagu qiimeeyo lagulana xisaabtamo kulli walaalayaal ilaahay un baa wax walba dhameystiri karaye xukuumadda xisbiga kulmiye waad ogtihiin oo wax qabad aan xukuumad hore ka horeysaanay qabannin buu qabtay wax farbadan oo lagu faani karo oo wax xisaabta kale kaga mudan yahay xisbiga kulmiye ayuu qabtay xisbiga xaakimka kulmiye in waa wax laga markaati furayo laakiin oran mayna dee malaa'ig maaha xisbiguyo wax kasta waa dhamaystirnay waxaan xisbi horena qaban xukuumad horena qaban inbuu xisbigu qabtay walaalayaal bacadka taagan cidda codaysa waa annaga iyo caruurtayada waa dhallinyarada iyo caruurta waxyaalahaanu ku dooranay buug siyaasadeedka xisbiga kulmiye waxaa ka mid ah dumarka buuggii hore ee kulmiye 5,200 buu ahaa maanaan wada helin cadkayagii uu sabiixii uu ka badheeday si fiican baanu uga hadlay mesejkiisii annaga mar walba waxaana reeba dhaqanka mar dhalashadan ku weynaa xuquuqdayada marna waxaanu ku weynaa dhaxdin mar waxa la waranayaa reerkaasi weeyaan dhankiisa waxaa si qoto dheer uga sheekeeyey boog siyaasadeedka xisbiga talada dalka hayee kulmiye brofesor axmed ismaaciil samatar iyo weliba cutubyada kala duwan ee uu ka kooban yahay boogani xisbiga markaad brograamkeeto 7 qodob baa ku qoran oo waaweyn 7 qodob 7 qodobadaa waad akhrisateen laakiin waxaan doonayaa inaan 5 ka soo saaro aniga ay la tahay miidda xisbiga tartanka aan galnay iyo brograamka wuxuu yahay ta ugu horeysa waxa weeye wadajirka Soomaaliland waxay u baahan tahay in dhiig cusub, dadaal cusub, xoolo cusub, raayi cusub, jacayl cusub in la geliyay Soomaaliland un baad. Haddaynaan taa helina, guusha aynu filayno inay noo timaado wixii ka dambeeya Isniinta, dacar bay noqon doonto qaraarkeedu. Ku saabsan cadaaladda iyo Saami Qaybsi. Saami Qaybsi haddaan la helin, de waa cadaaladda. Equal justice haddii aan la helin de ma noqonayso de waddanku ma soconayo way soo xidhmi marka dad badan baa ku hamiyaya Saami Qaybsi cusub in la keeno oo reer Soomaaliland ay u dhan yihiin oo marka ay mabsuud ka nahay waddada cusub ee la marayo waxaa ka mid ah arrimaha isku haynaya waddanka in magaalada Hargeysa caasimadda si wanaagsan loo dhiso oo loo qurxiyo triigeega biyaheega wadooyinkeega waa muraayadii adduunyadu ay Soomaaliland ka arkaysay weeye Hargeysa miyana waxa uu diyaar u yahay had guushaasu markay timaado arintaasoo inay noqoto mid in tiktaktu tahay laga fogaado oo markaa karti iyo cadaalad waa tan idin sheegay karti iyo cadaalad labada haddaad dhasho musuqmaasuqu meesha uu ka baxayaa taasina inuu isla ogaano gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoona si mugla uga jawaabay su'aalahaasi la weydiiyey waxariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.